warbaahinta Mareykanka ayaa ku soo warantay in saraakiil ka tirsan dawladda dalkaasi ay ka digeen in kontan madax oo gantaalada nukliyeerka Mareykanka u yeelay gudaha dalka Turkiga ay xayirtay dawladda dalkaasi. Xukuumadda Washington ayaa isku dayaysa sidii xal diblomaasiyadeed looga heli lahaa arrintan xilli Turkiga uu waqooyiga dalka Suuriya ka wada duulaan uu ku baxsanayo Kurdiyiinta Suuriya. Bixitaanka ciidamada Mareykanka ay ka baxeen waqooyiga dalka Suuriya ayaa dhalisay in ciidamada Turkiga iyo kuwa Ruushka ay ku goobihii ay haysteen askarta Mareykanka sidoo kalena halkaas si ay isaga baxaan isbaysiga Mareykanka uu ku lahaa gobolka Kurdiyiinta Suuriya. Arrintani ayaa waxa aad u dhaliishay siyaasiyiin badan oo Mareykana, iyagoona xukuumadda Donald Trump ku eedeeyay inay dhabarka ka toogatay xulafadii ay ku lahaayeen gobolkaasi. Dowladda Mareykanka ayaa Turkiga ku buurisay inay joojiso duulaanka ka dhanka Kurdiyiin oo haddii ay ka dhagaadeegtana ay burburin doonto dhaqaalaha Turkiga. Wararka ayaa sheegaya in markii uu mugdi soo kala dhex galay xiriirka labada dal ay keentay in Mareykanka uu ka fikiro waxa laga yeelayo hubka nukliyeerka u yaala saldhig military oo ku yaala koonfurta bari ee dalka Turkiga. Wargeyska The New York Times ee dalka Mareykanka ayaa ku soo warramay in saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo tamarta ay maalmo ka hor ku shireen waxa laga yeelayo kontanka madax ee hubka nukliyeerka ee Mareykanka ka yaala Turkiga iyo qaabka uu la soo bixi karaa. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudud, Warka Star TV.